Isdee waxaa ka mid ah bisha aan ku jirna ee Ramadaan. Bishaan soonku waa nimco aad iyo aad u weyn oo ilaahay muslimiinta ugu talagalay. Waa bil dembiga laysaga roobiyo, waa bil jannada albaabaheeda dhan la furo, waa bil albaabaha naarta dhammaan la xirxiray, shayaadiintii oo dhanna waana laka silsiladeeyey. Sababtu waxay tahay dadka iimaanka leh ee la rabo maalintii inay gaajoodaan ay alle ugu dhowaadaan, ay haraadaan ay alle ugu dhowaadaan, shahwaadoodii xaraasha ay ka tagaan ay alle ugu dhowaadaan, si aysan cibaadada uga fasahaadinin. Waayo shaytaanku insaanku wuxuu ugu yahay caduwul mubiin, cadow aad iyo aad u cad. Cadowii cadaawanimadiisu ay caddahay ayuu shaytaanku ugu yahay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, bishii khayrka lahayd, bishii ilaahay la siiyey subxaana wa tacaala, maanta waa kasoo waa wadaac. Isagoo timbuu galay cimrigeenna saa u fiiriya walaalayaal, shalay ayaan joognay, maanta waa nala tirinayaa, berina gebageba la noqon doonaa. Ayaaman macduudaat, maalmo fara ku tirisa waaye, ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu aad iyo aad u dadaalo, in khayrka iyo wanaagga uu ku socdo, in bishaan aad looga faa'iidaysto. ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha alladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, dadka rabbi rumeeyayow, kutiba calaykum asiyaam, soon baa laydinku qoray, inaad soontaan ayaa laydinku farad yeelay. Soonku maalintii oo dhan waxaa cuninaa loola jeedaa, maalintii oo dhan yaxyaan la cabin, shahwaadka xalaasha ah maalintii ha la joojiyo. Kutiba calaykum asiyaam, sibay waxoogaa u dhib badan tahay, waa cibaado waxoogaa mashaqo ku jirta. Markaasaana la sabar geliyey oo ilaahay yidhi kamaa kutiba cala alladiina min qablikum, war idinka keligiin ma aha, waa sidii loogu farad yeeli jiray oo kale dadkii adinka idinka horeeyey. Haddaan soonna maxaan helaynaa rabbiyow? Haddaan soonna maxaa faa'iido maxsuul ah oo natiijo noo soo baxaysa? lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudantihiin. Cabsida waa waxaan baahida u qabna walaalayaal. Maanta waxaana la kalaayaa waa alla ka cabsi, waxa salaadaha looga tegay waa alla ka cabsi la'aan, waxa dadka loo dulminayo waa alla ka cabsi la'aan, waxa beeca laysugu qiyaanayo waa alla ka cabsi la'aan, waxa dhiigga islaamka loo daadinayo waa alla ka cabsi la'aan. Tii baan ka baranaynaa, lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudantihiin, ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. maalinta ramadaanka haddaadan wax cunin adoo baahan, haddaadan wax cabin adoo haraadan, haddaadan shahwaadkaagii dumarkaaga aadin adoo u sii baahan, waxaad uga cabsatay ilaahay dartii subxaana wa tacaala, waxaad u cuni weysay waa alla ka cabsi. walaalayaal, saasoo kale haddii soonku dhammaado xaaraanta saa uga cabsada oo ilaahay uga baqo, ila dartii uga taga, waxa laydiin diiday ha u dhowaanine, alla dartii uga taga. lacallakum tattaquun, bishaan sanadkii marbayna soo martaa, mar allaalla markay noo timaaday madrasa noo tahay, alla ka cabsigaan ka baranaa. war meeqa qofoodoo aan taaru ku salaadi ahaayeen oo soo laabtay ramadaanka markii la galay? war meeqa dumaraa dadka xaman jiray oo xijaabka ka tegey oo xishoodka ka tegey oo habeenkuu ramadaan ku dhashay, alxamdulillah beydka alla soo galay? war meeqaa dulmi ku jiri jirtay oo ramadaanka ilaahay ku soo hanuuniyey subxaanahu wa tacaala? haddaba bacdama saasoonku uu yahay ayaa la rabaa inaan alla ka cabsi ka barano. 11 bilood waxbaan cunaynay, 11 bilood suuqaasaan ku dhex jirnay, 11 bilood gaafiliin baan ahayn, 11 bilood waan hadlaynay. waxaa la rabaa bishaan bacdamay gebageba marayso in ilaahay loo soo laabto subxaana wa tacaala, in taacada ilaahay loo soo rujuuco, in khayrka iyo wanaagga la badiyo. lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudantihiin. cabsida ilaahay uu na siinaya maxaa ka mid ah? rasuulku wuxuu yidhi, allah wuxuu dhahay, kullu camal ibni aadam leh, camal walba oo bani aadam ku qabsado asaa iska leh, ilaa soonka maahane, ilaa siyaam soonka maahe, inta kale asaa iska leh. fa innahu lii, anaa leh buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala soonka, anaa iska leh, anaana abaalkiisa gudaaya.
أنا إسكاله أنا نقبل بحناية أنا إسكاله أنا نقبل كيس الجذية أي إله لي سبحانه وتعالى محل لجدا عمل والبا وبني آدم كقب صلا أسا إسكاله سونك ألا لو تيري أذا صومي أذا صلاضي أذا حجي أذا عمريستي أذا صدق اللبحي أذا قرآن أخري كل أذا لقسي سونك إله لو سلي سبحانه وتعالى معنى عجيب بذنبا كجير فإنه لي أنا له أنا نقبل قد يبوضهي إله سبحانه وتعالى سونك وعبادة ذكالية سرطاء كرد حيس إلهي أدون كيس سبحانه وتعالى ياكوك إنا صومنتا إن كلون الله ورياكو دريمي كرا إنا صومنتا قفك دينا عاقا فردية مشيقي كرو قفك قداشا فردية مشيقي كرو وان ربي أهين سبحانه وتعالى إذن إلهي أهين أشيقي كرا إنا صومنتا مجيرو إنا بحضات سوعبتو أوت صوعنتو أوت أفك إسكترترتو أوت مسجدك صوفر ديساتو يا دي كرتاني واسو منهي مسون نمو كوكو قرنا وجيغا كاغا مقرنا عريا كده إكارا أو كده إكارا كاما سونا إمزيد كاللغا بحيو فإنه لي أنا له بودا إلا سبحانه وتعالى أنا أبال كي سبحين أيقو قذايا إذن بعدما صائتهي وحل الربا عبادة قالي بعد ما يتهي إن أدلو دذاله إن ربي الله صلابته إن خيرك وناك لبط صدو إن صنك سيدي الله قد ترقلي أن أصنه ووح إلهي سبحانه وتعالى أن أمري حديثك إنت وحو قدر صنك وقاشان ولا لا صوم جنة صنك ووقاي وحو أدحي يا أدونك إيا النارتا أذيك إيا النارتا وحا إذن كالحكسنة وحاذيك الحكسنة وصيامك وصنك آخر مرك الله تقو الباب كمذا بابها جنضة وحلقوا مقع باب الريان وحاك قلدتك سائمين تاكلية أحد كالي والباب كالقلايا مجير رسولك وحيري صلى الله عليه وسلم الباب كابا الله فريا منادبا دواقيا أين الصائمون ورآوي سائمين تي وراوي دتكي سومي جيري وراوي دتكي كوليل كقرح ذاكو سومي وراوي كوي كهراضي وراوي كوي كباضي أين الصائمون صائمين تي آوي استاغ أو باب الريان كقلا باب الريان بيك قليان إتقان أيقا أهين أو قليان مليه سو رسول كتل مامي صلى الله عليه وسلم أحد كأقدم بيا مر الله لمركو الباب كقلا والله حرابو الله نبيك قفان أيقا أهين أو قليان مجيرو مصوما ياشي بنانك اللقو علي مصوما يالكي دمر كأها بنانك يجوغ والصائمين والصائمات ريان بيقالي صائمين تي صائمات كي آوي ورأوي ويلشي سونك بضما ورأوي دمر كي سومي جري ورأوي كوي أفكو ذا إلال جري ورأوي كوي شيطان كأت كاضي ورأوي كوي ربي درتي أصومي والصائمين آوي والصائماتنا آوي دمر صوم بدن باجرة رب سونك سجعل اثنين اي خميس بي صوما ايام ربيد بي صوما إلا حلي يظل فصحي ما آنه أفكو ذيك إلاليا حمانتا حنتي إسك إلاليا أدن كوذي قعمهو ذي رك أجانبك حفظا أين الصائمون والصائمين تي آوي الباب كان ريان بيك قليان قفان أيقا هين أو قليا مجيرو إذن عذابك أذيك وحا إذن كالتيضي واصونك حديث قوحو إنتا قدري أحد أذنك إذن كمدع هدي ما لنسو ميهي رفض يوسن سمين يوسن بوق يوسن قيلين يو دقال قل يوسن حمن يو عيتم هدي دعض إنو أحد عايو أما أولد دقال منا فليقل إني صائم إني صائم إني صائم هذا هو أخلاق دسون كنا برا يفيري إسكدة إن أنا عايتنه إسكدة إن دجال قلني كينا ماجا حتى كأرجو إنه إله لي سبحانه وتعالى كيكو عاية حتى صائم باتهاي ورقف صومناتهاي صائم كأخلاق بوليهاي إذب بوليهاي ما أفلق دوده ما عايتمه قعنتك مدقال لمه
badan buu isxakameeyaa war qof hadduu ku caayo oo ay dhacdo inuu kula dagaalo korkeeguu taagan yahay waa lagaa celcelinayaa innii saa'im ha uga badini war walaaloo waa soomanay daa'ani war afkeygii ilaahay buu u xiran yahay suuqa dhexgala bal laba saa'imiina la kala qabanayaa gabadha hilibka iibsanaysa jasaarlaha waa la kala hayaa waa la sooman yahay laba qofooda wax kala gadanaysa waa la kala hayaa waa la sooman yahay maxaa dhacay walaalayaa saa'imiin minihin miya soonkeenna kii jannada ilaahay in lagu tago loogu talagalay ma aha miya waad soomantahay waad caytamaysaa waad soomantahay waad dagaalamaysaa waad soomantahay ribaad cunaysaa waad soomantahay dumarka ajaanibtaa kaa fakan la waad soomantahay waa aflagaa daynaysaa ummadda waad soomantahay beeca dadka ku qiyaanaysaa aawe saa'imkii war aawe kii soonaa maanta walaalayaal markaan soomannahay iyo marka kale hana la kala garto maanta dhibkan haysta waxa waaye soon iyo soon la'aan baan isku dhex jira soon iyo soon la'aan isku dabci baan nahay xaalku sidaayuuna noqon walaalayaal waxaa la leeyahay hadduu axad ku caayo ama uu kula dagaalamo aniga saa'imaan ahay dhe walaaloo waa soomanahay dhe aflagaada ma rabi dhe afkeyga alla u xiran yahay dhe ha igu jahlin ima falin dhe innii saa'im rasuulku intuu dhaartay sala allahu calayhi wasalam ayuu yidhi qofka saa'imka ah khuluufka iyo karka urka wasaqda afkiisa ka soo baxda atyabu cinda allah min riixi lmiski iska daa wax kale wanaagaad qabatay iska daa adagaad cadaytay iska daa waysaqaadkaagii dhinac dhig khuluufka kaa soo baxa karka kaa imaanaya urka dadku dhibsanayaan ilaan qofku markuusan muddo dheer wax cunin muddo dheer hadduusan wax cunin ama aan musnaado afkiisa riix baa ka soo baxda taqayir baa ku dhaca doorsoon baa ku dhaca dadku ay dhibsadaan laakiin atyab cinda allah min riixi lmiski miskiga ugu caraf badan saa'imka afkiisa waxa ka soo baxa ayaa ka caraf badan waayo waa af lagu soomay waa af lagu tawxiidsaday waa af rabbi lagu caabuday waa af khayr lagu sheegay waa af qur'aan lagu akhriyey waa af taraawiix lagu tukaday waa af dad lagu soomiyey oo lagu afuriyey idan waa mutaystay inuu udgo af sigaar lagu cabay ma aha walaalayaal af khamre lagu cabay ma aha walaalayaal af jaad lagu cunay ma aha walaalayaal af sigaar iyo qaad iyo bakhti lagu isticmaalay ma aha alla dartiisa loo soomiyey idan waa mutaystay atyab cinda allah min riixi lmiski inuu ka udgoon badnaado lisaa'imi farxataan qofka sooman laba farxadood buu leeyahay qofka saa'imkaa laba waqti wuu farxaa qofka saa'imkaa laba waqti wuu farxaa buu yidhi nebiga marka koowaad waa marka uu afuraayo tacaamkii baa loo fasaxay ilaahay ka xaaraantinimeeyey waqtigii baa la gaaray wuxuu ku farxayaa bifitrihi afurkiisa muaddinkii baa dhawaaqay qoraxdii baa dhacday maantoo dhan wuu soonaa waajib alluu gutay soon fiican buu soomay rabbi baa loo rafacay cuntadiina waa u furantay waa kasaa waa cunayaa allahu akbar baliyo timir buu cunayaa biyuu cabayaa raashinkii xalaashee alla ugu talagalay ayuu mataqaanaa ku afurayaa idan wuxuu ku farxayaa afurkiisa ma soome waa waqtiga uu naxo ma soonte waa waqtiga ay naxdo waa waqtigay faraqaniinaan oo ay dhahaan allah haddaa iska soomi lahaynaa waa taasaa muslimiintu soomeen afurkoodii bay cunayaan maantoo dhan buu wax cunahayay haddii kale maantoo dhan buu soon la'aan ku joogay waa xilliga uu naxo xilliga labaad ee qofku uu farxayo waa xilligee waa markuu ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala rabbiyuu hortaagan yahay macbuudkii amray inuu soomo ayuu maanta hortaagan yahay wuu u soo soomay dartii wuu u soo salaaday dartii waa u qiyaamay dartii waa u sadaqo bixiyey dartii qur'aan buu akhriyay alla dartii muxuu dhowrayaa muxuu sugayaa ma taqaaniin jaza'i abaalgud muxuu sugayaa inuu ilaahay abaalgudo subxaanahu wa tacaala muxuu sugayaa inuu ilaahay maanta jazihiisa siiyo war ma arkin miyaa shaqaalaha markuu shaqada gabagabeeyo soddonka maalmood uu dhammeeyo mushaharkiisaa loo tiriyaa waa ku farxaa labaatanka iyo shan iyo labaatanka dollar ama kun ee suuquu ka qaatuu ku faraxsan yahay waayo uu ugu farxi waayey waa dhididkiisiiye asagaa shaqaystay waa wuxuu ku shaqaystay saa darteed waa ku farxaa maxaad mooddaa nin labaatan kun ku farxay qofka ilaahay hortaagan subxaana wa tacaala maalinta rabbi uu rabo inuu jaza siiyo ilaahay uu rabo inuu abaal siiyo rabbi abaalkiisa uu siinayo fa innahu lii wa ana ajzi bihi ballanqaadkii ilaahay u ballanqaaday subxaana wa tacaala war ka soo qaad adigoo soomay oo amarka alla qaatay oo amarkii ilaahay fuliyey maantana boqorka hortiisaa taagan tahay
wax lagaa qiyaanaya ma jiro, wax dulmi ah oo lagu geysanaya malaha, iska wax u qabso wax lagaaga goosanaya malaha. Maalin baad soo dahdaa shaqada dadka looga goostaa 200 iyo 200, markaasuu madaxa xanuuna. ilaahay inuu kuu ziyaadiyo ma ahe, kaa nusqaa min maya subxaanahu watacaala. fa innahu lii wa ana ajzi bihi, ilaahayaad hortaagantahay subxaanahu watacaala. wuxuu kugu maqan yahay abaalkaagii, farxad dheeraad ahaad haysataa, ilaahay subxaanahu watacaala ayaad hortiisa taagan tahay. ka soo qaad adoon soomin, amarka alla diiday, daacada alla qaadan waayey, ma sooma noqday, ilaahay amarkiisii ku tuntay, maantan ilaahay aad hortaagan tahay subxaanahu watacaala. jazahaaga in lagu siiyo naarta aad sugayso, waciyaadu billaah, waxaad sugaysaa in lagu ciqaabo. walow tara idi lmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, orahdoodu maxay tahay, rabbanaa abasarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixat. ilaahu nicil haddaa soo soomayna, ilaahu adduunka noonaq haddaan sadaqa la baxayna, allow gadaal nooceli nacmal saalixan haddaan camal fiican samaynayna. see xaalkaagu yahay, see arrintaadu noqonaysaa, see ilaahay subxaanahu watacaala aad amarkiisa u diiday lagula mucaamalan doonaa. walow tara idi lmujrimuuna, waa demdiilayaal, madaxay foorarinayaan, korma u soo qaadi karaan madaxooda, weji gabaxbaa ahaaya, boqorkay caaseen bay hortaagan yihiin, boqorkay soonkiisa diideen bay hortaagan yihiin, boqorkay amarkiisa diideen bay hortaagan yihiin. naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim bay taagan yihiin rabbigood agtii. rabbanaa absarnaa, allow aragnay jahannamo, waa maqalnay guuxeeda, waa maqalnay say isku cunayso, waa maqalnay go'a ku sugan iyo inay sigayso inay go'go'do il ay u qabta darteed. farjicnaa, ilaahu na celi, ilaahu adduunka noo celi. maxay qabanaan haddii la soo celiyo? baqaalo danba furan maayaan, wax kale ma samaynayaan, akoon danba wax ku shuban maayaan. nacmal saalixan, waa soomi doonnaa, waa camal fiican qaban doonnaa, waa salaadi doonnaa. intaasay codsanayaan, halahaasay ilaahay ka baryayaan. innaa muuqinuun, waa yaqiinsanay. maanta aan yaqiinina walaalayaa, soonkaasaan ku jirnaa, qiimaha faraha badan. xilliga noocaas wuu farxayaa, rabbi uu hortaagan yahay. axadkii soomay, axadkan soomin, maalintaa cabaadka iyo qayladaasaa ka baxaysa walaalayaa. soonkii noocaas ahaabaa naga dhammaaraba, tobankii dambaan ku jirnaa. nebiga tobanka dambe wuxuu u dadaali jiray si uusan 20-ka hore u dadaalin, ramadaanna wuxuu u dadaali jiray si uusan qeyrkii ama bilaha kale uusan u dadaalin. dadaal baa nala ka rabaa, waxaa la rabaa 10-kan dambe wixii tafriid ah, wixii gaboodfal ah, wixii nusqaan ah, wixii taqsiira inaan ka gaarsiino. 10-ka dambe markay soo gasho axya leyl, nebiga habeenku waa noolayn jiray, ehelkiisa waa toosin jiray, waana kicin jiray, guntiguu xiran jiray sallallahu calayhi wasallam. alaabta marka qofkuu qaadaya xamaaliga ah intuusan qaadin waa sun xirtaa, guntiguu adkaystaa. sababtu waxay tahay howl badan baa sugaysaa, jawaanadan baa la rabaa inuu qaado, istoor geeyo saysan marada uga furmin, cibaadadu u firfircoonaana rasuulka sallallahu calayhi wasallam. 10-ka dambe marka la gaaraa caajisku nagu bilowdaa, 10-ka dambe marka la gaaraa dhibku nagu bilowdaa, 10-ka dambe marka la gaaraa adduunya jacaylku nagu bilowdaa, 10-ka dambe marka la gaaraa dumarku dahab raadiska u bilowdaa, 10-ka dambe marka la gaaraa dharkii ciiddu bilowdaa. nebiga sallallahu calayhi wasallam axya leyl, habeenkuu noolaynaya. muxuu ku noolaynaa? cibaado. muxuu ku noolaynayaa? tilaawa qur'aan. muxuu ku noolaynayaa? istikfaar. muxuu ku noolaynayaa? barya alla subxaana watacaala. wadooyinkaa lagu dhadhajin jiray nalal iyo caleemo qoyan, noolayn ma aha walaalayaa. calooshii iyo qalbigii baa buka, wadadii iyo wadooyinkii baa la qurxiyey, wax kastaa lagu sameeyey, waa la nadiifiyey, gudaha laga bukaa, gudaha wasaq nooga jirtaa, war qalbigaa la nadiifiyaa. marka hore meel walbaydaa nadiif noqonayso. waa ubuc buu dhahay nebiga, ama cad, hadduu fiicnaadana jasadkoo dhan baa fiicnaada, hadduu xumaadana jasadkoo dhan baa xumaada. walaalayaal, 10-kii ugu dambaysaanu gaarnay, soonkii gebagabadiisaanu maraynaa. war dad fara badan ayaa sanadkii hore ramadaanku u yimid, sanadkan markuu soo laabtayna waayey. war sanadkan aanu joogno, dad badan uu la kulmay, yaa sanadka uu soo socdo soo laaban doono, ramadaanku uu weyn doonaa. walaalayaa, nahayaa lama oga,
هل الدلال ولا ليا ضد بضم بأس دياري إن رمضان كسوما ديار صديق ميسي كتو كان لهاي لكن عاسف آنان دعين عيدنا كهوس مري ولا ليا انتن عيدنا لك هوس دعين انتن عيدنا لك هوس مرين انتن عباد إيا قيل إيمان انتن عباد إيا والوال إيا والبهر آنان قلين حد أن فعنا حد أن طاعد كتوسنا حد أن خيرك وناك بضين حال الدوال لك ممارما ورغفك رمضان انتو كنا شيء كنا تماضي أن لودن بدافين كورما إلهي اعتقوا لي نار ضدك كحريا وأنا هبين والبقر رمضان كأه ورغفك رمضان كوغي سلقاري طمان لقسو قاري دن بدافك أن متيسن سيحال كيسو نقنا ورغفك انت شن إطور رمضان سوقد بي ولي أن نارت لك تفترين لك نحرين ورسيحال كينو نقنا ولا ليا لباطن كي رمضان مركان سوقارني ولن إلهي وسنون نحريسن سبحانه وتعالى عاو هدي الله بإي لباطن تهي ولي أن كجيري ليسك ضدك نارت لك حرين آيو خسارة كوين مجرت إنا لله وإنا إليه راجعون رسولك آمين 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 بويري باليري سدح جير وعاكمت أها قفك رمضان صوحة ليلة أو رمضان انتو كل شو حدنا كل ماضو أندن بدافهل ساعدة بكقالة آمين ده محمد نارت الله كفوك يهي آمين أن إربو الله نبي صلى الله عليه وسلم ما هبارتني جرين رسولك ما ده جرين آمين قفك الله بارايو نبي نحارس بضن بو أها نبي هدايو أها نبي أخلاق في عم بو أها نبي شرف له بو أها ننسى حيبا ورتاقنا انتو ويسقاطي قعمه كور اتاقي نبي كبعدنا مضح سارتي قعمه السعابي يريوا قوما ألا تلقيقي وي ألاك سمين وحمودي نور رسولك هبارتمايو ما هباري النبي هبارتما ما أهين عيبضنا ما أهين ما فلقا دونجرين أخلاق ذا اللو قد ينجري إله يورير دوس هنوني إينا كم بويري صلى الله عليه وسلم أو كما قال صلى الله عليه وسلم حال دا وعيت المامي ولا ليال رسولك نحريس تبضنا محاكل في إنو آمين به محاكل في جبيل هبار كيس إسكدا إنو ليه وايو ملك با أسود دقي مالين أو يري مكو قرقارا أو بورها مك إنتان سوق هذا مكو دبولا كون ديقا كاقبي إسكدا دب رذو ذه إنو ربي قوم كسو سارا بعكرتا ربي عابد أن نو شريقيل إله يو تلكي إسكداف الله تلكي هنوني فإنهم لا يعلمون واديه جري وايو آمين قده صلى الله عليه وسلم وردن بيقو سمي يا وي رمضان كوبا كل شيء صدن با كل ماضي هل مالنا مسوم من صنك الله قطر قلي ورنك إلا هبارو بتستي جبريل هبارو نبي محمد نقو آمينيو صلى الله عليه وسلم حال داسا ولا ليا اللو باعيه ورعاو هدي تاي سديد إلا باطنك ورم رمضان مثل هدان قارن سديد إلا باطنك ولي إلهي وسائلنا حريصا نقو صوفيرين ورعاو هدي تاي هبينكي وقدم بي ملايك تي حسابه بحنايا لك لحل وريقاي ربي عمل هذا الله بنتيجا يلوجينا يو مجا عنا أن كجيرن دبك إلى لوجد بنا يا سبحانه وتعالى سيحالك إنه نقنا ولا ليا أدونا نحجنا أدونا كده سجننا هاي إلهي لوجد بنا يا ليزكي دبك سائمين تأها دبك سامي حسنات بالصينا قبل نارتك حرية أدونك إيجا كتر ترى أدونك إيجا جنة كقرة أنا جنكم مجرنا لا إله إلا الله إنا لله وإنا إليه راجعون سيحالك إنه نقنا ولا ليا انت محنو قدر متقانا انغو ساوهغني سند كدنب ددك غارينا ان لوغو تلغلين ان لله وانا اليه راجعون سبحان الله ولا ليا وردك انت كدمن انك فايديسن ورسون كان انت دمن انك بدباسن ور الله ان اسون نكون سبحانه وتعالى ادون كان ددك شرط استعيدو استدي كجرا غانت نوغو جيران وا كفانتمينا والله عرق فنا نغ راعيسا عبان لك الرعسين دونا أستغل لفتقي سقياما للتقي ما يه أبورا قبرك أفديا كوئير حتى عداء إلا ساري أبورا كدامينا يقبرك ولا ليا محان لتقني إلى سبحانه وتعالى صون موضنه صلاة موضنه إبادة موضنه صدق موضنه تمندن بتجاء تهجد موضنه لكن ملايين بان أدونك وغسوة تقني إمارة ذوين بان وغسوة تقني محي أنفعين محي ترين أفرأيتا إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم
ma kaanu yumatacun maxay u tareen wixii loogu raaxeeyey ka warrama dhowr sano haddaan u raaxayno afara'ayta in matacnaahum siniin dhowr sanana loo raaxeeyey digaag duban baan cunnay dumartii yartaan rabnaan guursanay dolar baan kala gadgadinay afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun wixii loo yaboohay baa u yimid cadaab baa u yimid geeri baa u timid dhimashaa u timid maa aqnaa canhum maxay u taray maxay tartay maa kaanuu yumatacuun wixii loogu raaxeeyey qabriga waxba uma anfacayo lagu soo xabaali maayo la soo raacsiin maayo waxay anfacayaan male walaalayaal tobankaa dambe aanu galnay aad aan u dadaalno rasuulku saasuu dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam ehelkiisuu toosin jiray ehelkiisuu toosin jiray wallaahi guryaha gobolka mid ah filinka hebel hadduu soo galo waa laistoosiyaa waa layskiciyaa xaaskaa la kiciyaa gabadhaa la kiciyaa naakaala yuusan ku dhaafin filinkaad jecleyd waa la socotaan walaalayaal dhibaatada aan ku soconan hayno xadid walaa xaraj sidaa darteed walaalayaal aan diinta isu kicino war ii kiciya sawaaxibulxujraad buu dhihi jiray nebiga war salaada ha tukadaano maxaa fitan la soo dejiya caawo maxaa khasaa'ina oo la furay badana oo badana kaasiyad naag ahoo dhar adduunka ku wadataa aakhira ku qaawan war kiciyasay u tukadaan alle ay u caabudaan rabbi ay u baryaan subxaanahu watacaala rasuulku wuu ictikaafi jiray tobanka dambe marka la gaaro adduunkaasuu ka go'i jiray adduun hadduu wax taraayo saan u soo qaangaarnay oon dukaano u furanay yaan ilaa hadda ku dhex jirnaa dayn waxaan ahayn oo naga raacsanna ma jiro hal qof oo alxamdulilah dhahay oo yidhi ilaahayow bas waaye aniga maanta wixii ka dambeeya shiri kale uma baahni beydka allan ku xaroona naguma jiro waa ku dhalinyarownay waa ku dhexdhexaad noqonay waa ku dhex gabownay saasaana nooga dhex qaadaya maydkeena maalinta lagaa dhex bixiyo dhardhaarta iyo naxashka lagu saarana qof kale booskaaga la keenaa ogow adduunkan waa kaa soconaa waxaad qaadanaysaysahay qaadanaysaa laka cabsi ka dhigo ninkii shalay dukaankaa geli jiree dhintay maanta wiil kalaa taagan laguu joojin maayo wax lagugu fali maayo waa fiicnaan lagu dhihi maayo dolar qalbiga lagugu gelin maayo qabriga saad darteed waa adii camalkaaga qaaraa waxay kuleeyihin tahajud ma dukan karo salaada jumca jamaacada waa la ii diiday maxaa loogu diiday dukaankaa uu gadaya darteed dukaankaa uu gadaya loogu diiday maa aqnaa canii maaliya waan dhihi weynay salaadaa nooga qiimo badan waa dhihi weynay allah wax arsuqa subxaana watacaala waa dhihi weynay ilaahi huwa arrazaaq dulquwati almatiin faidaa qudiyat isalaa fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuru allaha kaiiran wax badan ilaahi xusa subxaana watacaala waad liibaanaysaan waxay ka tageen rasuulkoo taagan waxay kaa tageen watarakuuka qaa'ima qul maa cinda allaahi khayrun min allahwi wa min attijaara wallahu khayru raasiqiin war tijaarada iyo lahwiga labadaba allaagtiisa waxyaalaa ka qiimo badan war kii cuna iyo kii caba war kii dhar fiican labistay kii dhar dulufa labista war kii inta sariir ku seexday mid baaka ku seexda adduunka waa la wada joogaa waa la soo toosaa waana la dareeraa saad la socotaan qofay meesha ugu qoran tahay ma jiro wartii dahab xiratay iyo tii bulukaati xiratay wartii dahabka ka ugu sarreeyee singabuurka xiratay iyo tii midka bugtaa xiratay kulli aakhira la wada aadi doonaa walaalayaal laakiin waxaan xiranayna alla ka cabsi aan ka dhigan walibaasu taqwaa dalika khayr cabsida labiskeeda khayr badan cabsida rabbigeeda ku xardhooda kaa isku xardha walaalayaal kaa ka dhigta labiska kaa ka dhigta sahayda xaaladii khayrka wanaagu waa kaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam tobankaa dambe marka la gaaro masaajidku isaga soo xaroon jiray adduunka ay fidnadaasuu ka soo xaroon jiray qudayasho ayuu rasuulku mudan yahay sala allahu calayhi wasalam alxamdulilah dad badan baa ictikaafsan rag baa ictikaafsan dumar baa kor saarnoo ictikaafsan oo intaa ilaah ka rajaynaya subxaana watacaala sawaab iyo qeer inay ka helaan war dadka muslimiinta aad ha loo dadaalo caaishaa rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam rasuulkii allow bay tiri haddaan ogaado amase aan yaqiinsado ama ay ii bidhaanta laylada ay laylatulqadri tahay maxaan dhahaa maxaanse ilaahay ka baryaa subxaana watacaala su-aasha la weydiinaya fiiriya su-aalaha dumarka inay weydiiyaanna fiiriya walaalayaal laylatulqadri hadduu allah i waafajiyo laylatulqadri hadduu ilaahay ii kasa inaan waafaqo maxaan dhahaa
maxaan ilaahay ka baryaa in badan baad maqashay saddex bilood yaa laba u dhammaatay guriga caaisha ta saddexaad ku dhalatay gurigeedana aan dab lagu shidin ama guryaha nebiga sallallahu calayhi wasallam wax dhagadhaga dahab iyo shabka baasha lagu magacaabo ay meesha xabadka ka buuxiyaan dumarku maysan qabi jirin radiallahu tacaala canha in badan baad maqasheen habeenkii marka la gaaro inay mararka goolkada faynuusta ka damayso gaas lagu shubo malaha nebigu uma jeeda meeshuu ku sujuudayo kama laabi karta lugaheeda marmar buu qanjaruufanayaa say uga laabato heerkaasi adduun lagu jiray firaashkeeda ma aragteen gabdhaheenna maxaa lagu guursadaa caaisha maxay ku jiiftay liif iyo qumba gudaha loo geliyey gudaha qumba loo geliyey gabadha aroosadaa fiiriya maanta walaalaya waxyaabaha loo sameeya fiiriya sariirta loo dhigay fiiriya joodariga loo dhigay saaray fiiriya marada la daahee lagu saaray fiiriya midka loofka ugu dambeeya iyo waxyaabaha barkimaha ah ee wadnuhu ku sawiran yihiin in janna lagu gelaya ma aha haddaan rabbi lagu caabudin subxaana wa tacaala janno alle lagu heli maayo haddaan guriga ilaahay diintiisa lagu oogin haddii taarkuslaadnimadu badato qaadka lagu cuno khamrada lagu cabo dadka intaqana lagu dhibo macaasida alla lagu sameeyo ma aha firaashka naacimka ah kii jannada ilaahay lagu galaya subxaana wa tacaala kaa caaishaa jannada lagu galaa haddii diinta ilaahay lagu ooga subxaana wa tacaala intaasoo dhan ayadoo ay jirto rasuulku wuxuu dhahay quulii allaahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii dhe caaishay waxaad dhahdaa ilaahayow cafinta jecelow iska keey cafi ilaahow i cafi dheh dahab isii dheh maxaa loo dhihi waayey ilaahayow alaabtaan iga beddel dheh maxaa loo dhihi waayey alla waa awoodi karaye maxaa loo dhihi waayey waxaan ku xarakooda isii dheh cafinta ilaahayaa ka weyn war qofkuu ilaahay caawa cafiya khayri wanaag buu jira wax ka maqan male caawa hadduu rabbi ku dhaho addoonkaygiyo waan ku cafiyey wax kaa dhiman malaha addoontaydee waan ku saamaxay wax kaa maqan malaha way garteen xaqiiqda sida ay tahay wallaahi maanta doolar baahi uma qabno maanta dahab baahi uma qabno maanta diinaar baahi uma qabno maanta dirham baahi uma qabno maanta dumar baahi uma qabno maanta duni iyo adduun baahi uma qabno maxaan baahi u qabnaa inuu ilaahay na cafiyo subxaana wa tacaala ilaahayoo na cafiyan caawa baahi u qabnaa walaalayaa wax kale oo naga maqano cafinta allaahin ma jiro iska daa dadkeenna tujaarta ah dadka ku xiga kuwa ku sii xuga canuga yariiska ciyan iskuulleyga ah laba boqol shil haddaad siiso waa kugu soo tuuraya maanta hooyo afar iga dhig buu leeyahay ma gayse ma geynayso waa canuga noogu yar ciyan iskuulka ah wax naga maqan miciyo walaalayaa oon cafin ilaahay ahayn ilaahay hadduu na cafiyo wax naga maqan malaha aabbaheeda rasuulka u yimid caaisha wuxuu yidhi rasuulkii ilaahayow ibar duco aan ku ducaysta salaadayda dhexdeeda waxay su'aalayaan baaba cajiib badanba waa qoys ayagoo dhanba qiimiye wanaag leh jannadaasaa u muuqatay adduun uma muuqdo ilaahay waxa agtiisa yaala u muuqdee waxa adduun yaala uma muuqdo waxa ilaahay agtiisa loogu diyaariyaa u muuqdee waxyaabahan annagu aan ku tartamayno ku dagaalamayno walaalyaal uma muuqdaan gabadhii waxay leedahay maxaan ku ducaystaa aabbihii wuxuu leeyahy maxaan ilaahay ku baryaa salaada gudaheeda allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfiratan min cindika warxamnii innaka anta alkafuuru raxiim aabbii baa dheh la yidhi ilaahayo naftiidii baa dulmiyey abuubakar haddii la dhahay naftiidii baa dulmiyey dheh annagu xaggee ku jirnaa walaalayaa waa abuubakar radiallahu canh waa abuubakar ninka saa la leeyahay allaahuma innii dalamtu nafsii naftiidii baa dulmiyey waxaan dulmiyey dulmi fara badan dembi ma dhaafo axadaan adi ahayn allow ii dembi dhaaf ilaahu ii naxariiso allow iska keey cafi kafuur raxiim ahaatahee inta haddaan fahmi lahayn ilaahay noo gargaari lahaa subxaana wa tacaala weligeed yaa laiscafin baa maanta taala ilaahay meel allaala meeshoo doon hanagiya maanta taala bartada iyo waddada cad iyo qofku xumaan bareera ku samayna uu ilaahay ku casina uu diinta ilaahay ugu xadgudbaya wax dhiman ma jira walaalayaa hadday ilaahay naxariistiisa ahaan lahayn ma taraka calaa dahriha min daaba hal qofood oo caawa inuu xaafadda ku nasto ama baryo nagu ma jiro laakiin fadl ilahay baan ku joognaa subxaana wa tacaala xilmi allaan ku joognaa dulqaad ilaahayaan ku joognaa axad axad taamaa malaha dhammaantan waxaan noqonay umad adduun raacday rabbi ka fogaatay shaytaanka raalli ka noqday raalli geliya ilaahayna carageliya subxaana wa tacaala tobankaa dambe aad iyo aad ha loo dadaalo ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu socdo walaalayaal ramadaanka aan aad iyo aad u qiimayno
aan sharifno waa marti sanadkii hal marna soo booqda dadka ramadaan yaqaaniinta ah lix bilood bay ilaahay ka baryaan inuu ramadaan gaarsiiyo lix biloodna allay ka baryaan soonkay soomeen inuu ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala waa soonkii bay yaqaanaan soonkii bay u arkaan sharaf iyo qiimo gooni ah markaasay tamaninayaan sanadka oo dhan inuu soon iska ahaado sanadka oo dhan inuu ramadaan ahaado way tamaninayaan dad ah caawa soomaa markii dhahay naxay beri ciida markii dhahayna farxo hurd jirada ka soo kaca qaara beer xanuunkii wadna xanuunku wuxuu ku bilowdaa iyo gaasku ku kacaa marka ladhaho beri soon waa beri ciid waa caafimaadaan ummad saacasaan nahay ummad xaaladoodu saatuu cibaadada ka carartaa cibaadada ka naxda cibaadada neceb ayaan nahay ilaa cibaadada aan ku macmacansano oon jeclaysano oon ku taladudnana ilaa agtiisa qiimo laga gaari maayo war jannadan adduunka waa qiyaamka tobankaa dambe waxyaabaha lagu dadaalo in la istaagaa u fiican rasuulkaa dhahay man qaama ramadaan iimaanan waxtisaaban man qaama laylata alqadri dheh iimaanan iyo waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi ninkii qiyaamuleyl kaca qiyaamuleyl qofkii istaaga aan dhahay laylatulqadri iimaan iyo ixtisaab u istaaga waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii tegey ninkii ramadaan sooma iimaan iyo ixtisaab dembigiisa wixii tegey qofkii ramadaan istaaga iimaan iyo ixtisaab dembigiisa wixii tegey waa bil ayadoo dhanba dembi dhaaf socota ah waa bil ayadoo dhanba dembi dhaaf maehe wax kale aan laga helin sidaa darteed walaalayaal waa naga gabagabo bishii way naga sii socotaa si khayr aan ku sagootino saan u soo dhaweynay khayrkan ku soo dhaweynay ramadaankii aan bilownay taraawixdii aan bilownay si kasii daran oo kaliba jibaarsan walaala tobankan ha loo sii dadaalo waayo tobankan wixii ka dambeeya waa inuu iska tagaa sanadka dambe qofku ilaahay gaarsiiya la arki doonaa wuu soo noqonayaa wax dhammaanay soon miy anagaa dhammaanayna soonkii ugu horreeyey markuu yimid walow arko wuu waayey kii ku xigay mar walba saasuu u yimaadaa dad uun buu waayaa meehe asaga ilaa ahlada laga dhaxlo saasuu u soo noqon doonaa walaalayaal ayaaman macduudaat waa maalmo fara ku tiris ah waa naxariista ilaahay subxaana wa tacaala sanadkii oo dhanna lama amrin inaan soonno sababta waxay tahay ducfigeena iyo tabardarideena diinteena samaxaaddeeda sahlanaanteeda intaasoo dhan baa naloo tilmaamaa maxaa kasii naxariis badan faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar qofkii buka ama musaafir ah ha iska cuno gadaalna ha ka soo qalleeyo sida ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala islaanta waa xaamilo ma soomi karto cunucab baa la yidhi ilaahay subxaana wa tacaala naxariista uu noo galay fiiriya wakhuliqa alinsaanu daciifa yuriidu allah alla wuxuu doonayaa inuu idin khafiifiyo an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifan baa lagu abuuray haddaba tabardarideena iyo cibaadadu la socotaa mar walbana sida annagu aan nahay ayaa nala ku jaangooyaa ilaahay muxuu yidhi innaa anzalnaahu fii laylati alqadri waxaanu soo dejinay qur'aankan habeenka laylatulqadriga ah habeenka laylatulqadriga ah oo laga yaabo xalay inay bilaabatay saddex iyo labaatan laga yaabo shan iyo labaatan toddoba iyo labaatan sagaal iyo labaatan siduu rasuulku tilmaamay ayaan qur'aanku ku soo dejinay wama adraaka maa laylatulqadri maxaadin ogeysiiyeen ma taqaanin horta laylatulqadri waxa uu yahay aad diidiine aad seexatiine filinka aad ag fadhisiine ma taqaanan marka hore wamaa adraaka maa laylatulqadri ilaahay baa nooga jawaabay laylatulqadri khayrun min alfi shahr waa habeen ka khayr badan kun bilood waa dhowr iyo siddeetan sano cibaado aad la waafaqdo halkaa habeen dhowr iyo siddeetan sano waxaa samaynaysa bay ka khayr badan tahay waa khayr aad iyo aad u badan wuxuu ilaahay nasiiyey subxaana wa tacaala sababtu maxay tahay tanazzalu almalaa'ikatu waarruuxu malaa'igtii baa soo degaysaa malakul jibriil baa soo degaya habeenka malaa'igtii buu hogaaminaya adduunka habeenkaa khayr baa ka dhex wanaag baa ku dhex sugan nasiib badnaa axad nool oo gaaray oo haddana waafaqay ayaan darnaa qof gaaray oo ilaah subxaana wa tacaala intuu khayrkaasoo dhan dhex yeelay haddana waafiqi waayey ayaan buu leeyahay kii dhintay oo la tegay khayr fara badan ayaan daraa ku dhacday kii inta dhintay intaasoo laylatulqadri soo martay hal habeenna aan ka faa'iidaysanin walaala faa'iideeda khayr bay leedahay war adduun waa ka shaqaynay war intaanaan shaqaynayni war intaanaan wax qabanayni war intaanaan wax samaynayni war intaanaan wax dhisayni daarta aakhiraan u soo jeesano adduunka ha la takhliilsado ha la yaraysto walaalayaal fitantu waad u jeedaan meeshay marayso adduunka kama harin ilaa reereeb saxanka reereebkiisa oo dadka cunaya ama qofka cunaya uu rabo inuu hal mar intuu hal meel kusoo urursado hal mar afka uu geliyo maahe adduunka intaasaa ka hartay wax kama harin
harin wax saaq u badan ma harin walaalayaal gadooma in allaal inta la gadoomay khayr halagu gadoomo war wax qeyshada iska dhaafno war khiyaanadan iska deeyno war waxaan aan ku socon aan ka tagno wala duulkan 24 ka sax gacmaha iyo lugaha iyo adimaha iyo qalbiga iyo afka aan qooda haysan aan yareyno qalbiga hal galiya aakhira war qof allaal qof gahmigiisa hama aakhira noqdo ilaahay wax allaal wixii dhibaato ka dooda gani ee taajirnima qalbiga lo galiya soo rasuulku tilmaamay sallallahu alayhi wa sallam adduunkan asagoo raaqiba ah oo rajaynaya war hebel ma aragteen heblay aaway ayadoo dhays adduunku soo raadinaya ilaahu wuu ka arsuqayaa meel uusan ogeyn qofka hammigiisa hammi adduun noqdo waa la kala daadaadiyaa wax u toosan ma leh salaad ma taag ma tukane duhuree 8 saac iyo bar markuu dhamaan rabay BBC du ka bacdo yaa meesha lagu tukadaa inta ama hal dirac laga gataa bay gabadhu leedahay gareysada gadaa hal khamiis ama laga gataa ninka khamiisyaha leh 9 saac casirku soo dhawu meesha ku tukanaya qofka hammigiisa hammi adduun noqdo ilaahay wax allaah wax wada jirkiisu ka daadaadiyaa waqa taajirnim ee faqirnimada labada indho dhixdooda looga dhigaa fakhri kama baxo ma aragtay ayagoo dhahay waa liibaanay sanadkar wax ilaahay waa qasaarnay kanna bal fiiri hadduu dhamaado waa la qasaaray ka kalena fiiri waa la sii qasaaraya waayo waxay ka leexdeen tijaara lan tabuur tijaar aan qasaara lahayn sidaa darteed walaalayaal adduunkana hal la fiiriyo adduunka xasana hal la raadiyo war aakhiri adduun haddii isku yimaadaan adduunka hoos mariya aakhira kor u qaada meeshan waa laga socdaa meeshan waa laga tegaa meeshan qabri baa la iska gelinaa meeshan wax ka raacaya ma leh ciyaalkii aad dartood meesha u taagnayd wixii aad islahayd tacab ayaga ciidda kugu bilaabaya kow markaad dhimato kow jeebkaaga la fiirinaa gaariga fuliisa laga baaraya kow waxaa lagu xijinayaa akoonkii bangiga hadduu kugu jiro waxaa lagu xijinayaa wixii lacag ee kugu jirto war anaa shaqaystay ma ii dhaafaan xataa ixsaan inay ii sameeyaan way sameyn waayeen ka bixiya wax kale ma haray waxaan anagu shaqaysanay haddii saana loogaga dhigay deerta aakhiran jika mufa aan ka dhiganay xaggee ku hooyanaynaa aakhira walaalayaa xaggee ku hooyanaynaa aakhiro kow dhagadhag waxaa laga fiiriyaa dumarku marka ay dhintaan qoorta maxay ugu jiraan gabadheeda u horeysa wax ka bixsanayso waa tii ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inay khayrkii baarnimada u samayso waa midday ku dhibtootay subax walba dhaxantaasay soo maraan hooyooyinka subax walba meeshaasay soo maraan ayagoo tukubaaya oon soconkarni aqalada ku laabtaan qaara cishaa fadhiga ka tukada waad la socotaan walaalayaa inta wixii ka dambeeya maxaa kaloo raadinaynaa aawe daartii aakhiro war aawe daartii jannada war aawe daartii ilaah subxaana wa tacaala noogu talagalay meeshaan daar waxay u tahay man laa daara lah qofaan daar lahayn tobankii dambe naga gabagaba ah ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa wax badanna ka baryaynaa inuu tobankaa dambe nagu guuleeyo inuu nagu daro dadka naarta laga xorayn doono insha allahu tacaala rabbi nagu ma khasaariyo dadaalkii faraha badnaa ee aan samaynay waxaan ku soonay walaalayaasaa la socotaan soon fisqi iyo cumcaasi iyo gabdho qaaqaawan iyo xaaraan ku dhex sugan ma istaahilna dad soonkooda la rafacee fadligiisa ilaah nooga afaco subxaana wa tacaala fadligiisa allah nooga aqbalo maanta haddii la yidhaahdo qof walba soonkiisa la baaro in waxna loo raacdo ma ahee wanaag heli mayne dadkii hore waxay dhihi jireen ilaah waxna ha na siinin waxna ha noo qabsanin kafaaf haddaan noqono naarta aad naga badbaaso wallahi waa farxi lahayn haddii wax lagu raacdo naar lagu geliyo dhibkeeday leedahay laakiin fadli ilaah baa lagu badbaadaaye ilaah fadligiisa nagu badbaadiyo tobankaa dambena aad uga faa'iidaysta walaalayaal baryaha ilaahay ha la badiyo qiyaamuleelka ha la istaago wax allaala wixii tahajudood dadaala ha la sameeyo waayo dadaalka qiyaamka la istaaga tobankan dambe iyo sideedaba ilaah subxaana wa tacaala sharaf buu ku bixiyaa dadka mutaqiinta fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum maxay ku heleen innahum kaanuu qabla dalika he muxsiniin kaanuu qaliilan min alleyli ha maa yahjacuun wabilasxaari ha hum yastakfiruun fiiriya walaalayaal inyarna way seexan jireen habeenkii way taagan yihiin habeenkii way tukanayaan xilliga saxuurta astakfirullah xaloo dhan buu taagnaa xaloo dhan buu ilaahay qur-aankiisa akhrinaa xaloo dhan buu sujuudayay xilliga saxuurta la gaaray ilaahu ya cafi ilaahu ya cafi ilaahu ya cafi muxumaan buu ku jira walaalayaal dadka horaa saas ahaa ayagoo wanaag samaynaya oo taca alla samaynaya cabsan jireen dadkeennana annagoo xumaan iyo fisqii macaasi ku jirnaa yaan aaminnahay aaminaannahay salaadaa loo taagnaa ilaahuna cafiya la leeyahay waala tukana ilaahuna cafiya la leeyahay waladiina yu'tuuna maa aataw caaisha wixii tiri ma nin zinaystayo khamro cabayo xumaan galinaya rasuulka ilaahayo mayuu dhahay waa nin soomay oo salaaday oo cibaado la yimid haddana ka baqay laga aqbali waayo in laga aqbali waayo ilaahay ka cabsanaa subxaana wa tacaala aqbalka allah iska leh in badan baa soonkooda wejiga loogu soo tuuri doonaa dad
fara badan baa qiyaamka qiyaama lagu soo celin doonaa badana oo badana nin soomay soonkiisa aan ka dheefin ilaa baahi iyo oon maahane lagu soo celinayo badana nin qaaim oo taagan istaaga salaadan aan ka dheefin ilaa dhafar foras iyo daal maahane dadkaas uusan ilaahay nooga dhigin cibaadeen aan quruxsano daacadii diinta aan ku dadaalno dumarku waxaan si qaasa u dhihi lahaa rabbi aad uga cabsada khaylkii wanaaga ku dadaala walaalayaa fitanta faraha badan oo ay dumarku ku jiraan iska yareeya ama iska dhaafa haddii la awoodi karo walaalayaa wax badan ayuu rabbi tilmaamay in xumaanta faraha lagala baxo ilaahay daacadiis inta la kari karana lala yimaado 18 jir baa ugu yar 12 baa la helayaa maanta meelaha fisqiga ku jira ayagoo khamri cabsan baa salaada subax aan soo aadnaa tagsiyadaa laga dejiyaa xoog ayagoo looga dejinayo oo meel ay aadaan la la'yahay waa 12 jir waa 13 jir waa 18 jir miday markaa u weyn tahay waa soomaali waa ahlu muslim waa ummatu muxamed maxaa nagu dhacay walaalayaa beydka allah saa u fadhinaa waa iswacdinaynaa xaqa isu sheegaynaa masaajidkii cadaabku noogu soo galaa wallaahi haddii saa lagu sii socdo walaalayaa wattaquu fitna la tusiibanna aladiina dalamuu minkum qaasa ka cabsada fitna aan ku dhicin gabadhii qamrada cabtay iyo wiilkii xumaanta sameeyey keliya halkaasay noogu imaanaysaa rasuulka markuu soo qeeliyey buu yidhi laa ilaaha ila allah carab halaag baa u sugnaaday shar baa soo degtay radmigii iyo ajuuj iyo maajuuj baa la furay gabar baa tiri yaa rasuul allah an ahliku wa fiina saalixu mana la halaagaa saalixiina nagu dhex jirtee culimaa nagu dhex jirtaa khudbadii khudbad akhrinaysay macalimiintii dugsiga qur'aanka dadkii khayrka badnaa mana la halaagaa nacam haabuu dhahay nabiga sallallahu calayhi wasallam waalidiin halaaga haddii xumaantu badato saal lagu socdo haddii lagu socdo way badanaysaa gabdho ilaahay ka cabsada kitaabka ilaahay barta kuwa la qabo raggiina ateeca kuwan weli la qabinoo khayrkii wanaagga ku socda naagtii shanteeda tukataa ama gabadhii shanteeda tukataa ramadaankeeda soonta jirkeeda ilaalisa zawjkeeda ateecda jannada allay gelaysaa subxaana wa tacaala dhallinyaro idinkuna ilahay ka xishooda subxaana wa tacaala waqtigiina aad uga faa'iidaysta cilmi barasho uga faa'iidaysta adduunkan ka shaqaysta xaasis guursada khayrkii wanaagga ku socda war akhyaar saasaa lagu noqdaa daydaygii tahriibka iska daaya waxbaa ii soo socda iyo waa la ii soo dhejin doonaa iyo dhacaan baa ii dhimanaya iska daaya rabbigan ka xishooda subxaana wa tacaala maxaa soo horay maluku mowdka iyo waraa sugayno si hamigeenu ya subxaana wa tacaala ilaa agtiisa waxaan markaa ka haminayno qofka jannada wixii uga dhowdahay min shiraaki naclihi dacaskiisa soonkiisa wannaaru mila dalik naartuna waa la mid taa inaan xasuusana loo baahan yahay dhaanyarada waxaan dhihilaa aad iyo aad u dadaala idinkaa laidin sugayaa mujtamac idinku idin sugayaa dadkii wax bedeli lahaa khudabadii berito madaxdii berito dulayaashii berito dhaqaatiirtii berito waculimadii berito waa idinka walaalayaal haddiise xaalkiinu saan yahay wallah waa la qasaari doonaa wax laydinku dheefayna ma jiro laakiin jiil fiican oo wanaagsan oo kheyr leh noqda si aad si fiican iyo bedel fiican aad ula timaadaan intaan waxaan dhihi lahaa dhallinyarada ilaa xaqa waxaan ka baray inuu xaqna waafajiyo daacadii diinta allah nagu sugo ilaah subxaana wa tacaala soonkaanu soo soonay allah naga aqbalo kii haraadka iyo baahida laga dheefa allah nooga ma dhigo kii laysku soo tuuray wejigana nagu soo celinay ilaahay nooga ma dhigo inta xanuunsan allah caafiyo inta xanuunsan caafimaad taama allah siiyo inta xanuunsan allah noo caafiyo inta dhibaataysan dhibka allah ka qaado inta qurbaysan qurbada allah ka faydo ilaah subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga allahna waafajiyo shari shaydaan allah naga qabto waanalu ku soo furi doonaa ilaahay naga qabo cidkaan uga dacwooninoon adi ahayn ma jiro ilaah shaydaan waa na dhibay xumaantuu nagu wixiyey khamraduu na cabsiiyey salaaduu naga fogeeyey ilaahyow adi mee qofkan nagu ishtakoonayna ma jiro ilaahuu naga ixsaami ilaahuu naga ilaali ilaahuu naga badbaadi ilaah xaqa waxaan ka baryaynaa baabureyaan dadka ka geli doona inuu ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala ilaah dumarka allah noo wanaajiyo xishoodkii xijaabka allah fahamsiiyo safarkan maxablaaantay 24 saac dayaaradu iska sareen allah ka madoobeeyo kuwa maxramka haysta allah ka dhigo ragga muslimiinta allah noo xafido khayrkii wanaagga allah waafajiyo inta cabsiya nooga jirta allah nooga soo bixiyo in allaale inta baahan allah dharjiyo intaan owlaad haysan owlaad baaryaala allah siiyo inta haysata allah u barakeeyo inta haysatay ku caasiyobeen allah u soo hanuuniyo ilaah subxaana wa tacaala san masjidkan qeyrka ugu kulannay si aan muxaadadan qeyrka ugu kulannay ilaah jannooyinkiisa firdowsa naciima iyo meelaha lamidka allah nagu kulmiyo allahuma aamiin allahuma aamiin allahuma aamiin wabilahi tawfiiq allah subxaana wa tacaala بسم الله الرحمن الرحيم شاء الله ان وعد الله سبحانه وتعالى ميزان حسناته وتيوه وقد وعد الله سبحانه وتعالى